madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hoggaaminaya ayaa maanta galinki dambe waxay safar shaqo ugu ama bixin magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa soo dhaweyn lagu sameeyay inta u dhaxaysa magaalooyinka Berber iyo Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay goob fagaaro ah kala hadleen shacabweynaha ku dhaqan degmada Dacal Buluq, waxaana halkaasi ugu horreyn madaxaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo halkaasi ku soo bandhigay baahiyaha kala duwan ee ay u baahan yihiin in loo qabto. Madaxweyne, waa kugu soo dhaweynaynaa socdaalkana, Allaha kugu nabadgeliyo, ha kuu sakhro. Waxaan leenahay dadku saddex shay ugu baahan yahay, saddex shay waa tacliinta iyo biyaha iyo haddee laynakee dhakhtarka cusbitaalka iyo biya ayaanu ciid u qabna. Allaha kugu soo celiye madaxweyne. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadaadi Laasgaal, waa degmo aad iyo aad u ilaalisa nabadgelyada. Waxaa dumar ahantida Soomaaliland oo dhanba laamilaa marta. Dadka halkan degan waa dad nabadgelyada jecel, waa dad dowladnimada jecel. dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madaxaasi ka hadlay ayaa waxa uu halkaasi shacabiga ku dhaqan degmada Dacal Buluq uga ballan qaaday inay fulinayaan dhammaanba baahiyahaasi kala duwan ay u soo bandhigeen. Labaad iyo warallaba, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa gelinka dambe cadeeda kulan iyo soo dhaweynta iyo goolnimada aan ugu soo dhegeyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, jazaakumullaah khayr. Odayaashii iyo madaxdii degmadu codsiyadii ay soo jeediyeen waa saddex: waa biyo, waa caafimaad iyo tacliim. Saddexdaba waa loo baahan yahay. Hawsha adduunyadu waa tiro sagaalaad oo ma tagnayno. Kolba tallaab aynu qaadaynaa, hawlaha iyo furinta culus waa qaadanaynaa, biyuhuna waa kow. Kuwa kale waa laba iyo saddex. Nigib Cabdullaahi, Hawlaha Telefishinka Caalamiga ee Bulsho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya, ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay, ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg.